Assalamu alaikum asxaabteyda kusoo dhawaada waa Maya Styles and maanta waxaan idin tusinayaa how to do a eyebrow. Okay, maxaa u baahnaaneena spoolie waka, and then a concealer brush, eyebrow brush, and maxaa u baahnaaneena concealerka, pro concealer isticmaala LA pro concealer cool tan waye, and my eyebrow gel maxaa waye brown color, so natural aan ka dhigeenaa. Okay my guys, spooliga soo qaadaneynaa, sunyaasha ku shalayneynaa saas camal. Waa arki karteen asxaabta, sunyaal badan ma qabiso, easy waaye. Sunyaal badan hadii qabtid inaa waa xil jirtid waaye inaad trim garaysid. My guys, concealer kan soo qaadaneyna maxaa ku shaping gareyneyna shape, yeah, sunyaasha ku shape gareyneyna. Trust the process, I tell you, trust the process. Sunyaasha quraxda ku soo baxaya wasakhda dhan concealer. Concealer brush kan soo qaadaneyna, indhaha hoostooda marineyna magudoogi waxaas qarina even ka dhigaya. And now it's time for the sponge. Sponge kan soo qaadaneyna sasaftataweyna, yeah, concealer ka jirka. Last but not least, spooliga soo qaadaneynaa, sunyaasha ku shishilineynaa, gelka dhex gelineynaa eyebrow gelka, and boom, we are done. Easy waaye, guriga ku joogi kartaa, banaanka ugu bixi kartaa, natural u egyahay. Keyga haddii videogan ka hesheen like ii saara, comment in the comment section, share and subscribe Isara please. It's Maya Styles and see you next time on my next video. Mwah!